qodobadan hadii ay been yihiin waa been idhaha hadii ay run noqdaana waa run soo qora kow inta badan marka qof u xanaaqdo oo zaaid ugu dhaarsan tahay kadib marka qofkaasi aad aragto sidii aad ugu dhaaratay wax uma dhacayaan si caadiya baad ula hadli xanaaqaagina waad xakamaynaysaa labo inta badan wax hoostaada yaalla ama adiga jirkaaga aan ka dheerayn baad meel fog ka raadisaa cabaar kadib baad agtaada ka helaysaa saddex mararka qaar qof ayaad isku daydaa inaad wax u sheegto balse wixii ayaad iloobaysaa cabaar kadib bay kugu soo dhacayaan afar shay ayaad maanta meel ku arkaysaa laakiin uma baahnid berri markii aad u baahato meeshii ma yaallo shan markaa shii tahay fikradaadu waa ay badan yihiin balse markii aad lacag kugu filan hesho wax aad kala doorato baad garan weynaysaa haddaba daawada intee qodob ayaa run ah inta badanna qodobadan ma isku aragtay haddii uu muuqaalkan kusoo gaaray like dheh haddii aad u baahan tahay in lagugu xayeysiiyo badeeco ama goob ganacsi oo aad leedahay fadlan nagala soo xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda mahadsanidiin